بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وحبيبنا ومولانا صلى الله عليه وسلم أما بعد أدبر لي سلام يا صلاة وقوة رسوحا سلام يا قدومي يا جامعة وروفيسر سليمان أحمد قولين كفقين كيسا بغرة دينكا إيه دمان مرتشرف تكال كيف سوّجت كلاس كبروجكت مانجمنت سفر مور إيو تشونير سوّجت ما تشرف تكلمي كوجت حفلتك سوق البشرات بلو سلام يا دمنت وحني يقول سلام يا سلام الإسلام جو قيمة بدن السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أما بعد هذا وحني سوّجي مني سدكم وقتها بورك لبار من تيجا بروجكت مانجمنت كوين عيسمية في سج لغوسو أغانيو project yada iyo tirilis waxyaabaha carqalada ka noqda project-ka ka noqda kuwaas oo anfac guud u noqon doona faa'iido koobaad leh u ah haddii ka soo baxaysa anfac guud noo noqon doona hay'adaha ama organization-ada ka shaqeeya gobolada oo in sidan kuna fidi doonto barnaamij kale oo ku fidi doono dhammaan mantiqada Soomaaliland hawshan waxa loo soo qabtay hawl badan ayaa la soo qabtay taas oo muddo badan ay nagu qaadatay sida ay ardaydu uga qayb galeen waxa kan wax weeyaa isku duubni iyo wadi isku fikir iyo waliba ma garanaysaa fikirka si oo soo kordha labada business greenay midda labaad taas oo wax weeyaan muddada aynu qaadatayna ahayd in semesterkan bilowgiisii bishii saddexaad shanteedii ayaanu bilaabnay fikirkan hadda oo aanu ku jirno bishii lixaad lix iyo labaatankeedii caawa tahay oo ay caawa xafladani tahay xafladan ku soo bandhigayna buugga research-ka ay halka ay nagu qoran kaas oo ay kulayn ay naga caawiyeen macalimiin badan oo kamid ah maxaadaani wax ka dhiga jaamacadda ugu horeeyo professor-ka oo ah dhiinka kulliyadda business-ka iyo waliba Dr. Asaka oo isaguna naga caawiyey buugga waxa karo isaguna naga caawiyey macalinkii Macalin Abaadir oo maanta isaguna maqnaa intaas na wax weeyaan buugga ayay qayb ku lahaayeen sidoo kale doorka ay ardayduna ay ku lahaayeen buugga kulayn door badan ayay ku lahaayeen doorkaasoo ay wax weeyaan buugga waxay wuxuu soo maray marxalado badan marxaladahaas waxa ka mid ah buugga inuu researchers-kii oo kale questionnaire-kii la sameeyay questionnaire-kaas oo ardayda ay u dhamaayeen ardayda in wax weeyaan project management ay u dhamaayeen sidoo kalena buugga waxa weeyaan markuu research-kaasi maxay ahayd questionnaire-kaasi dhamaaday intii dambe finalist-ka inuu waxa weeyaan hataa professor-ka ayaan u dirnay oo buugga maxay ahayd soo ansixiyay buugga laftirkiisu hadafka aanu ka lahayn buugga waxa weeyaan buugga waxaan ugu talagalnay kow annaga oo soo dhiganay research ka arday ahaan kulli markaa aanu wax la dhigto waxa qurux badan inaad wixii aad dhigtay aad had soo bandhigi karto wax soo saari karto wax soo saar aad samayn karto oo creativity aad samayn karto sida mar soo qayb gashan bandhiga research study-ga soo sameeyay waxaanu mahadnaqayaa professor Saleeman iyo dhammaan bahda jaamacadda Cawood iyo ardayda iyo martishaafta kale ee soo qayb gashay aad baan u faraxsanahay maanta waxaan in muddo soo wadnay muddo 4 bilood oo semester oo dhan weligay aan fikir jirnay maalintan wax badan doono ayaan maanta ka mid dhalinay kulli farxadood nala qabtay ma filayaa mar walbana waxaan samaynay markaan aragnay kadib waxyaabo badan oo ka dhacaya magaalada kuna saabsan cilmigan aan baranay project management-ga maadaama aan nahay welihii ugu horreeyay project management professionalisa ee waddanka ka baxa waxaan go'aansanay bal inaanu intervention ku samayno mashaariicda waddanka laga fuliyo dhiinka businesskana aad baan ugu mahadnaqayna sida shaqada quruxda badan leh intaa deersanadood ee joogna meesha wax kaa soo bandhigay maryaabay subaxnimo waynu talaanaa waxba soo baranaa hadda warka aqli jirinana waa ka baxnaa dibna iskumar noqonno laakiin waxaa loo baahan yahay waxaan baranno sida inankaasi sheegayay inaan dariskan qaadanaba dadka u gudbino oo baalka ka soo gaynila dadka aan u gudbino wixii la inaga qaadanaya hal inaga qaato wixii kale aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqaynaa ardayda businesska iyo dhiinka sida isku xiran yihiin xataa dhulkii siday u bedeleen aad iyo aad walaha mahadnaqo ugu noo dambayn doonaa hadalkayga intaasi kusoo gabaabinayaa waxaa weeye kusoo dhowow
Project Management Knowledge waxa aasaas u ah ay aanu kana horumarkii laga sameeyay dhinaca tiknoolajiyada iyo computerska khaasatan ku sagal boqol afartankii markii la dib loo gireeyay management science application badan tools badan methodology badan ayaa sidoo kale waxay sabtay in management-yada ay ku dhex jireen methodology badan tools badan oo la xiriira project management-ka oo ay ka mid yihiin CPM oo kale aan fertigo kale iska jawaabisko kale lagu aanan askari ama lagu balagareeyo mashruuc sadrad markii goorisay ee loo gaaray waxa la sameeyay daasada badan waxa la sameeyay baaritaano badan waxa loo gaaray project management ee inuu gudan yahay in si gaar ah loo dirso loona barto mid ahmiyad gaar ah la siiyo sadrad baaritaan waxa loo gaaray sidoo kale yadana tribis kristian miski waxa yihiin tribis kristian miski markii goorisay waxa dhifoogaray magacana loo bixiyay isla bartamiga qarnigaa kusoo gudubnay labaatanaad kusaqaad boqolka tameeyadii ilaa lixdaniyadii sadaraadeed waxaa la ogaaday intaa ka bacdi in tribal ministrilisku ay muhiim yihiin qof kasta oo la qabanayo dhaqdhaqyadii koobnaa ee ka socday gobolka nawda ee mashaariic ahayd in ciladaha ay leeyihiin aad dadka usoo bandhigtaan waana nakhriya waana fiican tahay inaad sii document garaysaanka oo u noqdo inaynu yar publish garayno dabeeto aad haddana isku daydaan in aad proposalka ka ballaadhan keentaan oo somaliland ka bargaraynaya waana raadin doonaa insha allah iyadoo wasaaradda qorsheynta la kaashanayno inaanu funding u helo activity-ga labaada waana idin kala qayb galaynaa inaanu idiin promote garayno hadga imaga wax badan idinku wabixin baan umanaa fogeysaa oo inaanu idiin raadino funding kale oo sida golaha beeruhu waanu war igu raadsaday inaan la raadino inaan yar kor one grade kor u qaataan oo aan ka dhigtaan ama dhowr gobol awdan iyo dhowr kale inaad ka dhigtaan ama somaliland ka bargaraysaan intaad proposal fiican soo bartaan waana dikula qaadayna methodologigan arkayna cilmi ahaan aada buu fiicnaa waa sax u ahaa waxaan mar labaad idinku bogaadinayaa hawsha fiicanaa qabatay kuliyad ahaan oo kuliyaddaasoo isbeddel wanaagsan ku yimid muddooyinkan dambe waxaakabaanaan jawaabikana beriga laakiin markaan camuud galo maa ka jawaabin ciladii waxay noqotay beriga waxba lagama aqoon salifka lacagaha qaaday lacagta unbaa kaash lagu qaadaa jabuuti ayaa lagu sarifaa dollar baa loo bedelaa halkan marka la keenay jabuuti la geeyo ayuu dollarkii oo shilinka qiimihiisa dhacay lacaga marka markaasaan xasuustay dhibaatadii beriga dhacday ardadeenna waxay yaqaanaan marka dhammaan qaybaha bulshada ee ama ganacsata ama wax maamusha carqalada ah haysta ayay yaqaanaan ardadeena markaa waxay dareemeen waxyaalaha ay u fashilmayaan ama ay u guulaysanayaan mashaariicdeenna markaasi wuxuu waxaan rabnaa inaan ogaano ayaan rabnaa aniga ayaa lakidii aniga u sameeyey tisee tobinka waxaan kuuli saddexdaatiin ayaa laga qiimeeyaa saddexdaa baara sidiina way noqoto wax fiican bay kasoo saareen iskoolkan anaga awdan ka dhignay maadaama anaan dhaqaalo badan hayn laakiin faceka labaad baan doonina inaan ilaa jaamacada naga caawiya awlow ka dhaqaajiyo brofeserkeena uunu ku mahadsan yahay waxaana rabnaa sababtan wasiirka u casuuminay waxay ahayd inaan ilaano balaan kuleegno gobollada kalena insha allahu waxaan ka qori doonaa consul note fiican brofeserkan u gudbin doonaa isagaan albaab walba inoo fidi doona si caadad ahayd haddii ilaahay ilaahay tacliintaas muuse ma noqon haddii ayna haweenka soomaaliyeed jirin hablaha halkaas fadhiya waxay leed goobta soomaaliyeedna haweenka waxa weeyaan haddii ayna haweenka soomaaliyeedu jirin jihaagay barisaba ka daraan lahayd waana dalabduuyahay suuqa mar eeg qoraxda dhacaysa waxa fadhida inaan amarka ilaahay qaatay uu demis ka siisay waa mararka aan nolosheeda ugu dhibaataysan ahayd in naxdin waxa inanta qoraxdaa fadhida waxaa hor yaallaa laa tusmin walaa tuqni min joog oo waxaan shan loola diyaariyay ilaahayna waxaan ka baryayna haweenku waa dahab inuu guriga ku cesho uu dhaqaalo samayso at the same time waxaa jira mashruucaan hadda waxaan ku dhiirigelinaya waxa la somaliland waxa la somaliland data based assessment mataqaanaa development for data baa la soo gaabiyaa waxaa lagu qoraa wax kasta oo development la qabto
سالان ولو قبل واحد يوسف بازينة جامعة أما أرديدا وفر سوسي دونا ولو قبل كده وسيب وديزتان ما طبعا يدوا وحيد خصتو أو بكتير تا وحي أكثر سلالة يعني عربتو وحي لسوق ريال ما تفهم ما إنت بدنا هو مشاريع اللي فريج سر سريان لكن كايول تعبر يا مشاريع اللي فتورة اللي فريج قبل كده فريج ما ترى هذا حيد أس مشاريع لسه فريج ما عندنا وتعبر يا ما طبعا وحي في الجروب هنا وحي كخدان إن الصحيح تاعي والدي تهنيتين يا أنتي عادية طنبو فرح صناعي وسلامتي وسلامتي. فكرت كيف برشا قال لي هذا والله معها وح وباها نرشا قال كنا برشا وباها. صبح لما كانت سوتوست على يشد على كيف لابس شغلها وبرشا وح وبرشا. قاعد بلابس على جينا دورتي وشغل انا بيا قاعد وشغل وحاصل وحاصل لك هل هو لك هل في الستون بعد يعني او شغلها كبيرة. مرك واحد برشة قدرت فينا مفكران معها محيط هاي المحيات برشة غيدونا من شوية من هلي دونا وحاول سير وحول ببيت كلمة الله يلا نرش هذا هذا برشة تبص في أروح شعرنا وقرا سنة حتى في كتير من عيد من كلامه هي اللي ما في لها كان عمان بوجا إن شاء الله بيت كل جان ما أنتظر بيت كلام ليش لكن واحد يا هي اللي يبغى قرن لأن أنا استعيني وبرشة وحال برشة استين برشة جديد سبق الله حمد الله ده ودرستين وحبوا سكيس تري حمد الله يا دوبكو وحنا وبرتا وحنا وكشان